ciyaarta golaha shacabka joogto ee madaxweynaha u gurbaantumayso ee dhahayso extension aan ku suubinaynaa xalimeer marka ay timaado 27-da bisha oo ay tiraahdo waa guddoomiyaha guddiga doorashada madax bannaan ama guddiga ay yimaadaan ay dhahaan waxyaabahan naga dhiman Noveembarna doorasho ma qaban karno 5 bilaa rabnaa 6 bilaa rabnaa qaar xildhibaanada golaha shacabka guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ugu horeeyo aa waxay madaxweynaha u sheekeynayaan ama dhegta ugu sheegayaan inay goorlagaha shacabka uga sharciyahayaan in 2 sano la sii joogo ama sanad la sii joogo ama 6 bil la sii joogo hal maalin xataa in la sii joogo annagu ma ogolaan doonaa hadii ilaah yara. Aniga xildhibaan aan ahay waa laysoo doortay berinii laysoo doortaan rabaa, laakiin inaan dhagar iyo dilay tactic iyo been aan shacabka u sheegay inaan ku sii joogo diyaar uma ihi. waxyaabaha noocaasna waxaan rabaa marka madaxweyneena maxamed cabdullaahi farmaajo inaan dardaaran siiyo in eraada madaxweyne waxbaa lagu doortay 4 sano mandate ku siiyay shacabkan Soomaaliyeed waa ku soo dhaweeyeen. waxyaabaha aad sheegtay oo dhan waxaad tiri aniga jidadkaa xirxiran haddii lay doorto jidad la ima xiraaye baawurta qufulaan gadaalka galaha ku tiri shacabka Soomaaliyeed. kuwa gobolka banaadir kula joogay maanta iska dhaaf inaad jidadka xirxiran ka feeddee waa ku sii qam a ku sii siisay. maanta waxay awood la'yihiin islaanta umusho iyo gabadha umul qabato in isbedelka laga gaarsii waayo oo meelay maran ay la'yihiin joogaan maanta. cunuga ardaya oo u socda jaamacad ama iskool u socdo waqti uu ku tago la'yahay meesha u socday, qaarkood ayagoo saf ku jiro oo meel xiran joogo ayaa bamintu iskula qarxiya arda badan oo jaamacadeeda ku dhanteen madaxweyne. shalana waxaa ballan qaaday inaad dhahday jid la sii xirxiraya ma jiro haddii aniga lay doorto. waxaan rabaa marka inaan kuu sheego ballantaadi ma aadan oofin, waqtigaagiina waa dhammaaday. sabab aan maalmo kugu sii darno oo aad noola sii joogto adoon lagu soo dooran shacabku soo dooran annaga uma jeedno haba yaraatee. madaxweynuhu ballankaaga oofi, dadaa waxay ku leeyihiin shacabkaa ku jecel. maan la weyn khudbadaadu waxaa ku jirta shacabkan u soo celinaa. waxaan u malaynaa dhowr asbuuc ka hor shacabkii yaraa oo wiilkii gabadha laga dilay oo magaalada Muqdisho isku soo baxay inay tusaale kugu filan tahay, wacyigelin kugu filan tahay. ay wiilkii gabadha ku dhintay shacabaa soo baxay, dhalinyaro yaro ahaayeen oo caraysan, waxaan u malaynaa inay boorsamiinta kugu filan tahay, darsin iyo wacyi iyo waana kugu filan tahay shacabka meesha ay kaa joogaan. waxay ahayd mar hore shalay uman fogeyn waxay ahayd xildhibaanadii sharafta lahaa shacabka matalayay aa baarlamaanku ku dhahay warkaaga waa been mana ku dhagaysan karno, aas farimbi kugu yeeriyeen. annaga maanta waxaan ku dhawaynaa waa kula taliyoynaa madaxweyne doorashada waqtigeedii la rabaa. doorashada waqtigeedu waxay ku dhici kartaa inaad dadka siyaasiyiinta ah oo stakeholderska ah maamul goboleedyadii iyo xukuumaddii iyo baarlamaankii miis ay soo wada fadhiistaan oo ay ka heshiiyaan doorashada si ay u dhacayso, waqtiga ay dhacayso, iyo dadka maamulaya iyo qaabka loo maamulayo. makaa yeelayno ciidan boliis ah haram cad dheh gorgor dheh qolo kala dheh inay wax kuu boobaan ma laga yeeli doono. dad Soomaali waa soo jeedaa. daraad ilmo iyo haween iyo dad mudaharaada ee soo baxa sawiradaada ku gubay magaalada xamar dhexdeeda oo runtii wax fiican aan ahayn darajadii iyo sharafkii maqaamkii dowladnimada madaxweynahan batalo heer waxaa gaarsiisay daraad ay sawirkaa ku gubaan magaalada dhexdeeda. shalayna xildhibaanadee waxaa gaarsiisay inay firimi dhexda kugu yeeriyaan. maanta waa kula hadloweynaa, waxaan ku leenaa war dadka ha wada hadlaano, ha wada fadhiistaano, maamulada ha fadhiistaano, stakeholderska ha fadhiisto, axsaab siyaasadda ha fadhiisato, soo fadhiiso, waxaa lagu sheeg ku dhoweynaa. waxaan ka cabsanaynaa inaad dadka gaarsiisid in biri fillada lagaa soo jiido.
madaxweynow waxaan rabnaa inaadan gaarsiin dadka soomaaliyeed meel xun inay baasha naga gaarto. Waa ku baryaynaa, waa ku tuugaynaa, waa ka codsanaynaa. Siyaasadda shay inta qaadata jeebka gashan kartid ma ahan maamulka waddankan. Shay adiga waxaa doonta aad ka suubi kartid ma ahan maamulka waddankan. Dadaa wax kula leh aqal saraa joogo, waxaa joogo golo shacabaa joogo, axsaab siyaasadeedaa jirto, maamul goboleedaa jiro, madaxweynow caddaan, ajnabi, soomaali, qof walba way kula hadashay. Dadkaas intay isku imaadaan doorashada intaan waqtigeeda la gaarin, waqtiga xildhibaanada uu dhacay intaan la gaarin, waqtiga madaxweynaha uu dhacay intaan la gaarin, madaxweynuhu ha la isku yimaado, ha la wada fadhiisto, ha laga wada hadlo. Waxaan runtii aad u mahadcelinaa ama aan runtii soo dhoweynaa ra-iisul wasaaraha inuu yidhi doorashada waqtigeeda ku dhacaysaa, nooc kastoo doorasho dadka intooda badan kuu shiigi karaan ku dhacaysaa. Waxaan rabaa ra-iisul wasaaraha inaan iraahdo warkaaga war hal mar la sheegay oo adoo naxsan aad sheegtay inuu noqdo, inuu noqdo war kaasoo go-ay oo dhab ah oo shacabka aad la wadaagto, axsaabta aad la wadaagto, maamulada aad la wadaagto, dadka aad iskugu yeerto haddii madaxweyne hooshaas uu ka seexdo. Dhowrkaas qodobbo waxay iga tahay fartiin madaxweyneheena aan dooranay u sacbinay, dadku u boodboodeen, magaalada ku soo dhoweeyeen. Waxaan ka codsaynaa magaaladaani sidii loogu soo dhoweeyey inuu asagan ugu soo dhoweeyey madaxweynihii ku xigo oo doorasho nadiifa u suubiyo. Raalli laysgaga yahay, laysku jecel yahay, qofna qof aysan xoog u sheeganin, qofna qof aysan ciidan ku boobeen, nidaam noocaas inuu noo suubiya jecela. Waxaan hilmaamo ka tegay oon rabaa inaan wax yar ka taabto qodobada oo tagtig dilayga ah oo la suubiyey iyo ulajeedada maanta laga leeyahay gobolka banaadir aqal sare oo dastuurka loo fura. Macnaha dastuurka doogis dastuurka lagu furi jiray oo la sugayay in la yidhaahdo waa la furaa 1947 lagu daraa oo qaarkood ay 8 ka dhaheen, qaarkood 11 ay dhaheen. Ulajeedada ka dambeysa maxay tahay? Waxaa la rabaa in labada aqal inta la isku keeno waxa la soo qoro oo gacantu taaga inta dhahaan waa la asixiyo la yidhaahdo. Waxaan rabaa guddoonka golaha shacabka iyo guddoonka aqalka sarebo inaan xasuusiyo labadaasi aqal waa laba aqal oo kala madax bannaan. Dastuurkeena kuma qorna meel ay sharci isla suubinayaan dhexdo labadoodu isla joogo. Saddex sano markii ay dhisnaayeen labadaasi aqal ilaa iyo 21 sharci ayaa la gudbiyey oo la baasgareeyey oo aqal golaha shacabkana baasgareeyey, aqalka sare baasgareeyey. Midkoodna midka kale lama fadhin markii la baasgareeyay sharciyadaas. Sideedana waxaa dadka Soomaaliyeed u suubsadeen aqal sare iyo golo shacab inay labada aqal iskontroolaan, ay ismiisaamaan oo isbalansi gareeyaan. Waxaan rabnaa inaan u sheegno guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoomiyaha aqalka sarebo sharci ay isla ayagoo wada fadhiyo lagu ansixiyey inuuna sharci Soomaali ka ahayn. Xaanshi waxa lagu qoran waaye, xaanshi waxa lagu qoran. Haddii kale habraacyo dastuurka la suubiyey oo suubiyeen xeerarka hoosaadka oo labada golob ay suubsadeen waa inuu sharci kastoo la suubinayo uu soo maraa xeer hoosaaskood wuxuu qoraay iyo dastuurka wuxuu qoraay. Waa inuu saddex akhri soo maraa, golaha shacabka ka doodaa, guddi loo dhiibaa, ka soo gudbiyaan, kadib loo codeeya markii dadka saddexaad la dhaafsiiyo. Markaas waa in loo diraa aqalka sare. Aqalka sarena waa intii oo kale inuu soo marsiiyo. Laakiin labada aqalaa la isku keenaa hal maray ansixinayaan forgeryaa ku jiro, khaa'innimaa ku jirto, waxaa ku jiro sharci darraa ku jirto, dastuur jebinaa ku jirto, wax walba oo waddankaani dhib u keeni lahayaa ku jiro. Marka waxaan rabaa inaan la hadlo guddoomiyaha aqalka sare mudane cabdi xaashi. Waa nin odayah in muddaha waddankaani maaragta odayaashiisa ku jiray, soomaalia intoo dhibaatada jirto dhan waddanka joogay, waxyaabaha la maleegaayo oo la rabo in dastuurka lagu furo oo haddii la rabo artikalka 89 la bedelo, haddii la rabo aqal walba macnaha laga qaada, ila aqal kastana macnaha laga qaadaa la rabaa, marka 8 la gaarsiinaa la leeyahay. Artikal 89 wuxuu sheegaa in madaxweynaha ay soo doortaan labada aqal. Sharciga madaxweynaha uu keensado u rabana waxay ahayd artikalkaas in laga tago oo madaxweynaha shacabka doorto la yidhaahdo hadhowtiin ma aragtay meel walba la soo boobo. Waxyaabo badan oo noocaasaa ku qarsan. Waxaan codsanaynaa anoo magaca golaha shacabka
gudoomiye gudiga arrimaha dibadda ah gudiga joogtada ka tirsan waxaan codsanaynaa labada aqal shaqadooda siday u kala baxsan tahay dastuurka uu kala bixiyey inay shaqadooda u gutaan haddii la yidhaaha labada aqal la isku keenaa markaasay sharci wadaan sixinayaan forgeryaa ku jiro is-hoosgelisaa ku jiro khayaamaa ku jirto sharcina kama soo baxaayo wixii ka soo baxa warqad la qoray noqonaysaa